Afar caruur ah oo 2 wiil iyo 2 gabdhood oo walaalo ah baa miro u doontay miyiga baa la yiri. Intii ay maqnaayeen baa reerkoodii ka guuray meeshii ay degnaayeen. Markii ay soo noqdeen baa reerkoodii ka waayeen meeshii. Fariido baa la oran jiray gabadha ugu weyn caruurta. Waxayna ahayd gabar waxgarad ah, sidaas aaweed baa loogu bixiyay Fariido. Raadkii reerka bay raaceen caruurtii. Kadibna geymo cidla ah bay ka fogaadeen oo ay ka ambadeen. Waxay socdaanba waxaa u muuqday aqal meel ku dhisan. Say way ku soo leexdeen oo is yiraahdeen biyo iyo cuno weydiista reerahaas. Dad qalatadii dhagdheer baa lahayd aqalkaas oo qabsatay caruurtii markay u yimaadeen ayaan daradooda. Caruurtii dhowr beri wax ma cunin oo gaajo bay la weydaaween. Dhagdheer cuno iyo biyo bay siisay caruurtii si ay u cayilaan kadibna ay u qalato. Maandhow orodoo xaabo ii soo gur aan cuno idinku kariye bay dhagdheer ku tiri Fariido berigii dambe. Eedo walaalkay weyn hay raaco oo hay weheliyo bay tiri Fariido. Waayahay ha fogaanina soo dhaqsada bay tiri dhagdheer. Markii Fariido iyo walaalkeedii weynaa tageen bay wiilkii yaraa dhegta dhiigga u dartay oo beerkiisa karsatay. Cad beerkii ah bay dad qalatadii xoog ku cunsiisay gabadhii yareed. Intii kalena iyadaa cuntay. Gabadhii way garatay in waxa la cunsiiyay yahay beerkii walaalkeed. Hoona beer walaal qaraara bay tiri iyadoo ooynaysa. Kadibna gabadhii yareedna way qalatay. Fariido iyo walaalkeed soo ma noqon ay way ka carareen dad qalatadii. Midkoodba meel buu u cararay si aynan dhagdheer uga daba imaan oo u soo wada qabsan labadoodaba. Fariido iyo walaalkeed way kala lumeen oo iswaayeen. Waxay orodaba Fariido waxaa ka hor yimid libaax dad qaad ah oo fadhiya wadaday ku cararaysay. Fariido geed dheer bay ka fooshay libaaxii. Bahalkiina geedkii buu hoos fadhiistay si uu u qabsado oo u cuno markii ay soo degto. Fariido walaalkeed meel kasta wuu ka doonay beryo badan buuna goobayay walaashiis. Raadkeedii buu helay berigii dambe oo raacay wuxuuna helay iyadoo geed saaran. Libaaxiin hoos fadhiya. Dab intuu shiday xaalad dab ah ku tuuray libaaxii. Bahalkiina wuu tagay. Fariido sidaas baa walaalkeed ugu samata bixiyay libaaxii oo reereen iyo farxad weyn ay mar labaad isku heleen walaalihii waayo badan kala maqnaa.
subaxii wiilkii ugaarsi buu aadi jiray, walaashiisna waxay soo guri jirtay miraha. galabtiina hilbihii walaalkeed keeno bay bisleen jirtay. sidaas bay nabad iyo barwaaqo ugu noolaayeen dalkii fogaa ee ka shisheeyey buuraha waaweyn, baa la yidhi.